وزيرك ترسل حكومة الصومالي لان وقال علمه صلادين يمرت شرف كلو تربضا ايا كسو قيب قلي مناسبات كوبان وهي دا خيريغا هي الهدى اي اقابتاي ارضي اغونا هو وحكبر تدوكسي دا ايقا انتا كوهي سو اي اقايبيني سي دار كعيدا وحنا مدى شاسيسي دو كلارين عسودي افر وضريد لو سميي دادكي هالكاسي كوكول مي وقهرين قدومية فلين تهيدا الهدى شاق عبد الناصر إيد أي كور بحي مناسبة داسي يوحي أي دارانيت وحنا ويري ما أنت وحي نتشوقنا مناسبة آدو قيمة بدن مناسبة داس أو آلو مناسبة داد أو يسوين أو تكوبات أي تحي قيبين تي درك عيدة نقول تلقلني وبعدك كحريسا حرونتان دار رحمة الخيرية munaasabada labaad ee raacsana waa furka jamaaciga ah oo isagu qudhidiisu qayb ka ah ee munaasabada hore oo aan ugu tala galnay isagana maadaama xilliga dharka ciidda la qaybinaya ay xilli gaaban tahay afuradii guriyihiina naga durugsan yihiin in maanta ay caruurtii iyo hooyooyinkood iyo dadkii kale ee mas'uuliyiintii qarankoo dhaniba ay markaasi halkan aynu ku wada furno وعروتها إن الله فرحنا هدي لها إلى هذا حارون تندى الرحمة الخيرية كل يدا وقت قابين يهي أن هذا الكبدين هين وحارون كم إذا حرمها إقعانتك هاي سوها يدا الهدى وحي يدا الهدى إقعانتك هاي صلى الله حرمات أو أقوى معه مدوا دار نواف مدنوا تن أين تشوغنو ودار الرحمة الخيرية لابد حرمات بواحي بحيان أذيك اسكمد أه waxay ubadka markaas siiyaan hooyigooda halkii ay u hooyanayeen cuntada ay cunayeen waxbarashadoodii oo laba nooc ah waxbarashadii aasaasiga ahayd ee nidaamiga ahayd oo gelin kor ay qaataan iyo waxbarashadii quraanka oo gelinka dambe ay qaataan intaa kadib qaar ka mid ah xuqaashii xildhibaanadii iyo culimadii ay munaasabadaasi goobjooga ka ahaa ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyay arrintaasi khayraad waxaana ka mid ahaa hadalladoodii inta uu imika gudoomiyuhu ka dhawaajiyey ama uu sheegay loo qabanayo agoontaas waa nolol dhammaystiran runtii oo dhinacii caqliga iyo caatifadda iyo caloosha intaba waa laysu raaciyey baahidii raashinka tii caatifadda ciyaalku ay u baahnaayeen sida ciyaartoo kale iyo caqligoodii oo la dhiso iyo ruuxdoodii oo la kobciyo diin lagu kobciyo waa intuu ilmuhu baahan yahay waxaynu mahadnaqaynaa marka hore mahadda ilaahay kadib ninkaa muxsinka ah ee walaalkeena ee carabka ah ee walaaltinimo islaamu halka ay noogu keentay marka hore ilaahay ha ka farxiyo ciddii agoomaha ka farxisay oo jannada ha ugu bushaaray isaga weyno waaxidihi waa waajib ina saaran dhammaanteen inaynu agoomaheenna iyo ducafadeenna iyo dadkeenna baahan inaynu ilaashanno waa waajib isaaniya waa waajib diiniya waana lagama maarmaan inaynu isku dayanno maxfalka weyn ee aynu maanta joogno oo aan odhan karo waxaan ka mid ahaa dadkii sida uu wanaagsan ugu warhayo markii uu bilaabmay ilaahay khayr ha ka siiyee cabdalla abiib sheekh cabdalla abiib uu ka bilaabay dalka qatar oon wada joognay halkaas inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey sababtoo ah wax allaale iyo wixii ku bilaabma daacadda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gargaaraa dhinaca kale waxaa iyaguna gebagabadii madashan iyo hadallo kooban oo dhiirigelin dardaaran iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey tiro wasiir ah oo ku sugnaa madashaasi kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada diinta iyo awqaafta beeraha dastuurka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaan ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo ciddii hawsha agaasintay iyo ciddii bixisay ee ku deeqday iyo ciddii soo xaadirtay karaamada iyo maamuuska la karaameynaya agoonka runtii maanta waxaa halkan farxad weyn ah
iyada oo la gudoonsiinayo caruurta agoomaha wixii ay ku farxi lahaayeen. Runtii waxaan aqabaa in agoomihiina halkan degan gabdho iyo wiilalba aada nasiib u leedihiin, sababtoo ah agoomo badan oo magaaladeedi la jooga ayaan helin chaaniskan amase muxuu ahaa fursadan aa hesheen. Waxaynu kaloo arkaynaa inuu qof wax qaban karo oo qaranka wax ka bedeli karo. Taasi insha allahu waxaynu inaguna ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba hay-addan iyo kuwa la midka ah ee horumarka ummadda ka shaqaynaya inaynu xariiro joogno oo wax alla waxay inooga baahan yihiin, wax badan bay inooga baahan yihiin aynu la qabanno. Waxaan u hambalyeynayaa inuu mahadnaqaya bahda dugsigan Alraxma Alhuda iyo Daaru Raxma oo runtii halkan ay ka muuqato dadaal ay ku dhisan tahay la jeclo, dadaal ay ku dhisan tahay u hiilin loo hiilinayo bulshadeena halkan ku jirta oo loogu hiilinayaan wax la baro, lagala qayb qaato maalmahooda farxaddana dharka ciidda la siiyo, waxaa leeyahay miisaanka xasnaadka Ilaahay idinku daro. Cid kasta ka qayb qaadatana waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Ugu dambeyntiina waxaa si wadajir ah loo gudoonsiiyey ardaydii aqoonta ahayd ee wax ka dhiganaysay dugsiga Daaru Raxma ee magaalada Hargeysa oo ay maamusho hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Dharka ciidda si aanay khayrkooda uga hadhin farxadda yowmul ciidul fitri ee kaabigeena ugu soo haysa. Waa Khadir Qowdhime, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.